وسؤال عن ليابي مسكحة بالآن كنا يقصوا واحد بدن بأوبان مركز شعب قام يمشي جايا يا نيل خلدين يا لو خلدين يا واحد بروجرام بين لجو شيجين يا لقاعد عن عين بروجرام عن سعوني من أنا جنين جدا بيا ودينين مقدسه ما بعنا مقام مقدسه مقام ما بعنا مقدسه سماري بس كله نيكو كده مقدسه مقام ما بعنا وانين توجه وانين قرندمسه وانين أنا من سماري وانين على سوسي قسط نيكو كده مقدسه ربعينا حقوقته وانين متقننا كيف كلا يجيب كيسة هركل العكيشة سماري ما أنت ما بعنا نين العكيشة دينا يو سماري ما تحب أنت نوح حقوقنا يو سماري ما تحب أنت نين garab istaagay shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya tuugnimo ku soo daashay isbaara waa laga soo daaray dadku waa daareen shacabka Soomaaliyeed waa daareen taas waa inaan ognaa shacabka Soomaaliyeed maanta uma baahno nin mooryanimo ku faanaayo nin ku faanaayo tuugnimo lama baahno shacabku waxaan u sheegaynaa meel kasta joogan in laga gudbo mooryanimada in laga gudbo orkacsiga orkacsigan cad ee qabiilka ku saabsan oo ma taqaana qarandimis ku saabsan hal laga gudbo marka waxaan idin leeyahay sheekada waa dhaaftay ma taqaana muqdisho qabiil ba iska iyo hebel ba iska iyo maqam ba loo dhisaay waa dhamaat sheekadaas hal xiro sheekadaas waa inay xirmataa waa inay dhamaataa shacabkana waxaan u sheegayaa qof kasto oo fikirkiisa ka dhiibanaayo waa soo wici kara dhinaca Facebook maasiiska uga soo wici kara fikirkaagu waa inuu noqdaa fikir macquul ah fikirkaagu waa inuu noqdaa fikir ku saabsan siyaasada Soomaali fikirkaagu waa inuu noqdaa فكر الشعب كله يسنعين إلى أكتاعي لكن هذا المقدس المقام بالله لسا يسؤال بطن بكوريا له لصحه هذه السؤالة سكت جوابه كيرين هاي الصوع يبينين هاي الصوع عن هذه السؤالة عن قويديو يكون نقضى السؤالة عليك أتقرن إن معنى هذا حابي الصوع عن وإن أتقرن إذا سؤالة عن قويديو أتكت جوابه كرت سؤالة معين مرك المقدس إن أي لا هاي صومالي أيان أنو أمسن هاي qofkii aaminsan muqdisho inuu qabiil leeyahay su'aalo aragba daba socdo way soo wici kara qofkaas qofkii aaminsan muqdisho inay leedahay Soomaali way soo wici kara labada dhinacba way soo wici karaan laakiin ma doonayo su'aalaha mar aan goodiina dhaado skip garay dhaafiyo no lama baano hadda su'aalaha adigu aad ka jawaabi karin anaga ma ku siinayna homework homework ma bixiyaniga su'aalo diyaarsan iyo wax diyaarsan ilaa maaw iyo maskax nadiif ah iyo maskax ay ku jirto Soomaalinimo iyo maskax ay ku jirto aqli iyo maskax ay ka dhameystiran qabiil wax loo qabiil waa loo gudbay qabiil waa dhamaaday ninka ku shaqeynaya qabiil ninka ku shaqeynaya mugdi ninka ku shaqeynaya tuugnimo asay u taalaa waxaas waa dhamaadeen waqti yar waay waxaas waa la soo afjaray dad badan baa ku leeyihiin qoryaha mucaaradka mucaarad macni Soomaali mucaaradku waa inuu mucaarad mikrofoon wato u yahay mucaarad wax sax ah inuu yahay laakiin mucaarad dawladdi qalqal gelinayay mucaarad lama dhaho qarandimis waa ninkaas marka aad maqasho mucaarad laba inuu kala qaadno waa mucaarad waxaa loo kala yaqaan laba si Soomaalidu wuxuu yaqaan mucaarad ninka qarandimiska ah oo qeylinayo oo dawladda u booteenayo oo hanjabaayo kaas mucaarad ma aha kaas waa in la qabtaa oo xabsiga la geeyaa laakiin mucaarad dawladda waa dhalin kara wax waxa ka sheegi kara taas waa okay لكن معارض اسكي قيلنايو معارض بناك اسكينايو لو مبانو انا معارض مخنيس وانا قنا معارض وانا قنا اريق معارض لكن دد بدن با سياسه دا كدحسن سلو دسي ما انت مو دونتا مقلي جري marka waxaan raba shacabku inay fahmaan waxyaalaha loo baahan yahay iyo waxyaalaha aan doonayno markasta waxa fiican in laga shaqeeyo wanaagga markas tu waafi aan in laga shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed inay isku soo dhawaadaan wanaagu waa u fiican waay ee Soomaaliyeed isku soo dhawaato marka anigu waxaan idin leeyahay ka shaqeeyo wanaaga hadii aad wanaag ka shaqeyso waxa tahay nin u dhow Soomaalinimada nin ma taqaan ka fikiro shacabka Soomaaliyeed marka anigu waxaan leeyahay shacabku u sheegaya meel kasta joogtiin ka shaqey wanaaga ka shaqeeyay dadka Soomaaliyeed inay ku soo dhawaadaan garab istaagin dadka ku shaqeeya qabiilka maanta qabiil waa loo gudbay oo qabiil looma baahno
قبيل لوما باهنا مانت او وقتي قبيل كوا دمادي او وقتي متقانا موريانيمد وا دمات مركو عن الله aan ka shaqeyno wanaaga aan ka shaqeyno isku soo dhawaashaa aan ka shaqeyno waxyaalaha loo baahan yahay laakiin maxaa u baahnaa let's talk about the reality wa ina ka shaqeyna runta wa ina ka shaqeyna waxa maanta ay Soomaali u baahantaa Soomaali maanta waxa u baahantaa dawlad gacmaha is qabsato ma u baahna dawlad ma taqaana mucaarad iyo ma taqaana qarandumis ay ku dhigan yihiin marka anigu waxaan rabaa dadku inay wax fahmaan dadku inay wax ma taqaana dareemaan dadku haday wax fahmin dad waxay naqanayaan dib u socode dad waxay naqanayaan aan dooneynin Soomaalnimada dad waxay naqanayaan halo assalamu alaykum assalam waxaan rabaa dhowr su'aal inaan ku weydiyo ku soo dhawow programka soo aragtay magaalada Muqdisho in loo suubiyo maqam bismillaahir rahmaanir rahiim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما وأذن سلامي شعبك ماشو كجرو أما دقي صدوني صومالي ملك استعالم كجوغان ورك أي ممقشين سفي عن مقالة دي مقدشو حدي عن وحي ركا هذا الله انتاني فكر كي كؤدن مقالة دي مقدشو وحا عاصمة اللغة دقي دلك صوماليا دلك صوماليا waxa caasimad looga dhigay oo Muqdisho loogu doortay in ay tahay uurkii Soomaaliya dhexdiisa ku tiilay ha ahaato Soomaaliyo dhan dhinacyadan ka xigta geeska idu xigta waxa loo doortay halkaas loo keenay si cadawgunta u soo duulo oo hor uga qabsanin ayaa looga dhigay meesha geeska ay ku taalo ha ahaato dhulkan dadkii ku noolaa jiray markaas ee ilaahay deegaan ahaan uu u siiyo iska degerayna dad la yaqaan oo macruuf waaye waa waxay ahaayeen abar niman kale yiraahda Afgan oo reer Matane iyo Murusade iyo nimankan cadu reer Xamarka ah oo banaadiriye ha ahaato in loogu yimid meesha ay nasiibkooduna Muqdisho goofahoodii ama guriyoodii dhexdo laga casaasay hase ahaatee xoolo shaqsi leeyahay oo gooniya markaas laguma dhisin magaalada Muqdisho ha ahaato waxaa lagu dhisay Muqdisho dowladdeenni weyneed mudane Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto oo markaas xoogaysatay wuxuu aad u jeclaa oo xoogga saaray in nin kasta oo Soomaaliya oo ganacsade ah ee shaqaysto ilaahow muugado caano ugado oo qoryo gado oo aduun ganacsato u ahaado canshuurta oo ka qaaday gobolada dhan meel kasta ee caalamka ee Soomaaliya ka joogaan canshuurta uu ka soo qaaday magaalada Muqdisho lagu dhisay dekedda iyo airport-ka iyo xarumaha dowladda markaas ay leedahay. Okay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dadkii ku qasbay inta aan la soconno oon maqalnay wuxuu ku qasbay in uu magaalada Muqdisho uu aad u dhiso aad u qurux badan. Marka nimanka yiraahda ganacsatada waaweyn iyo dadka canshuuraha laga qaado waxaasoo dhan waxaa lagu wuxuu yiri waa inaad Muqdisho dhistiin Muqdisho waa inaad caalamka ka muuqataa wallahi hargeysa waxaa la jiray dabaq lagama dhisi karo Ismaayo dabaq laga dhisi karo gobolada dhan waa diid jiray dabaq laga dhisi ilaa ay Muqdisho noqoto caasimada ugu quruxda badan Afrika oo ku qasbay nimanka ragga ganacsatada iyo canshuurta dalka laga soo qaado dhan uu isugu keenay marka Muqdisho xoolo dadweyne lagu maareeyo xoolo dadweyne lagu dhisay canshuur umada Soomaaliyeed oo dhan laga qaada lagu dhisay waa maareeyo waa meel santarka Soomaaliga ah ninna nin kamalahan ninkii dhulka gato degan waaba degay ninkii kalaana hadda maareeyo canshuurtiisa oo meesha lagu dhisay oo waa kasaasaas loo qurux badiyay caalamka ka dhex noqon jirtay caasimadda ugu quruxda badan ee Afrika marka ninna gooni umahan Muqdisho dadkii loogu yimiday markaasna wuxuu yiri Maxamed Siyaad Barre Murusade niman yaro niman degan reer Matane yiraahdo Wacbuudana nimankan cadcadka reer Xamarka eer banaadiriga ah ayuu yiri maqaamka Muqdisho isu soo sharax
صدق لاسا جوجلها معركتي مروا بفيد جري لو معركتي محمد سيبر دي جري مقامك كهذلا هذين كاسكال السوشيال راحة وعكسا أوكي دولة دني في ند مركز حقوق بنات جوج يستبرجس و وتدق ظالمين أوتشتن وشياطين كتورن إن قدوميين ودبعت بدن نوجستن دولة دني كذب وتم باب بعدني on hadnay on kala habaawnay oo balaayn aragtay oo dumar iyo caruur iyo erolo la isku dhamaaday meeshii toobase ka dhacay alxamdulillaah rabbil aalameen waxa yimiday markaas kadib madaxweyni ugu horeeyay xasan ninka yiraahdo abdulqaasim salaal xasan lambar 4 guri ku yaalo waqtigiisa ku dhameystay وحما قاموا كهضلي أبي يبتي مجرن بحاي يري هوشتنا بحكي الرد وهي وعلى صوص علي وحاي منك لدى عبد الله يوسف كما هذلين مقام صوما مارك مقدش أي اللي هذا هاي ودباته تاقنيد أصلا ملبوس وقرسي الله ونعريسك ننك اللي رادو حكدن بيي مركز وحرس وسارة هاي علي محمد قيدي علي محمد قيدي لما كهذلي جرنين مقدشة يا مقام الله ذا يا مال كما هذي جرنين بحاجة مذي نور عدة كما هذي جرن مقام مقدشة صار حال هذا عمرك سنة وحلا صوص عندي بحاجة مذي شيء نكل هذا يعني شيخ شريف شيخ أحمد وح أو مقامه هذا وكاظ له اللي هاي إن ضبط بنادري هاي رين حمرك هاي إيو رير متان ما كل راو عبود الأبقال يوم رسوله مقامك عليه دستة مدهنن ولا سوق قطبي وحاي مدي مدن حسن شيخ محمود السجنة إن أنت هذا أنا وأنا مغلين الأركينة دولة دي سجرتي إن مرنا كما هذين مقام إلاد هاي مقالة المقدشة ها هاتو إن مقالة المقدشة ما دا وحسن شيخ أبا وكهذين أنت عصير مدحوين وضن كسامرين وقفك على شيء سجرين ونن بمل أو سوق قرسي نسيب كيسة مانت وحاي مدي حسن نكلي محمد عبد الله فرماجو مدحويني نقالي يو رئيس الوساري نقالي يكنا وقت بودي كل وما يصدون وانا دما يصدون ما دابا ايوكو اي ماذين نن الله على مركي لبدا نن او دان يرادا اي مقالة مقصد عانتا وقتين وحاد اخفتا بريا وحاسوب بدن عيو نمن معارض معارض كلمة ديدة وحوى وصحا بوغ يقال نهاقاتو ضد كان هذا معارض كي اسكدقا يبادن كل باس بورا بناكا يهيستان ومعارك تيدي بدهان كلاقه وي لسو عدان سيستم كايو دقن كايو وحيالاها وراكسن ايو وحاسو نوي اوغيهين حاسا اهاتو معارض وحافيا عن انو ميل دقو ويرانو معارض بانا هاي معارض نمدي سلو أقون صدو لكن بناها وعرب السؤال لكودي مين مقصا سؤال بربا لكودي إنو كهضلو مين مقصا سؤال بربا لكودي المقدس سؤال ساكتي مقام لغم هل جن معاكين مقام كمانتا محمد عبد الله فرمانجي غير مركي مادين وكور ريسي أفرنين أو درتي مقالة المقدس أو أي حسن شيخ محمود شيخ شريف علي محمد جدي إيه نور عدة كم أي هذين مقدسو مقام كذا معاكين ما أنت خير رأي فرمان دمر كي مادن إن يتطبعن كورك عصدان أي مقام كواسان أفرت وعي جلوسي مي خير رأي فرمان جرينا هذا كويدي زوج. أوكي إن محي مقام ك مقالة المقدس هذا وقت جمر كي من أي مادن خير رأي فرماجو إن دك معارض كأه مركي إرده بدناي سيدا دبي سيدا إثيوبيا سيدا كينيا سيدا ميراي أورد جيران لجسوا حرحري وحي صو المقالة المقدسة صو أحفر يستان وحي سكوت ديا إير بناك وعرض جيران وحبي سو عرق على ذي جيران وحبي ميراي قل قل جيران أوكو وقرن دمي سواية نرال إيان بدنا دك ومرة وان مركا دمتا وحي كوك اللي افتكتو سيدي مقالة دي مادة بقى تحف السين أما معركة الدولة دكو عرقالة دي دين أما الدولة دي السياسة دي دكو قلقالي السين
أما دور معركة شعب كودرتين وحيانا إنه عاسي هذا وهذا لايان صرت تهرب لغة مسؤول لجرينين هذا أنا وحنا هرب لغة مسؤول لين وإن مدعان هرب أصول لين هذا أنا لما قبنا عيو وحنا لا يعي أو يا بان أركي لا معركة مقام كمقدسة عيو مقدسة مقام ومضاعنا مقام إله بس يجي سومالي وحنا إسكالة حرس دولة شعب كلية الغوضة بستي نم مالو إلهي كدجي متكرة كجيرو مدلوكا قطي انتاس با سوماليا مانتا وحا هوي او مغالة مقدشو شنط سوماليا وآيه هوي او تاي مغالة مقدشو ننن ننكمحيو اما سياسي نقو اما جير جران نقو اما ديارادا الدولي اذي كوتالا مالكا مغالة مقدشو intaas soo hadda soo sheegay maadaama ay hore wax uga soo qabo waayeen maqaamkeeda haddana qof wax ka qabaneysa oo u taagan haba yaraatay ma jirto magaalada muqdisho waxaa wax lagu qaybsaday waqtigan wax la yiraa 4.5 waaya 4.5 kan nin walba wuxuu ilaahay uga qadaray ka qaatay muqdisho way ku sharfan tahay iyada dadkeedii oo dhan dhex dhoobayeen iyada ma dhaqaaliyo dhan hoos loogu celiya waxa la wixii dakadaas ee boorkas ka soo baxana ayada ba la kabaabo shaqaalihii jidadkii ayada ba lagu dhisaabo oo dadkeedu ay faraha ka badan yihiin oo dhaqaale siyaade u baahanba ayada ba xoolihii dalka oo dhan qabta magaalada Muqdisho maxaa yeelay ayada dadkii ka magaalada Soomaaliya raayida weyn ayada dadkii oo dhan sido ayada dhaayid ma leeyahay su'aal ba su'aal la gudbiyay ma qasaa ayada qabta dhaqaale aan kaan xaqalo su'aal baraba ina gudbiyo okay waxay yar yar la siiyaa waxyaalaha UN ku ay keenaan oo kale Muqdisho loo badiyaan maxay dadka ku badan Muqdisho okay waxaan leeyahay nabad idin dhibin alxamdulillaah dhaha iimaanka allah idin galiyo dhulku waa idin degan yahay caruurta nabad idin kugu seexatay meerusada iyo abgaalow qotada dhulka la dhigay nimanka liraa reer xamarow adinkoo raalli ah nimanka kale qabiilka kale liraa bargidir maqaamka maqaamka muqdisho maqaamka muqdisho ku waashay dhusmareeba tagan dhusmareeba maqaam u baahan gaalka ee maqaam u baahan halkaas ha aadaan jowra laabto gobolada ha loo noqdo gobolada ayaa maqaam u baahan nin walba gobolku ka yimid dib ha u fiiriyo dib ha u fiiriyo cabdiweli gaas gobolkiisa waa dhistay hay asiga ku dooda bal maqaam axmed madow waa dhistay bilicdiisa arka quruxdeeda arka nimanka ka soo jeeda jowhar beledweyne dhusamareeb waxaa leeyahay kuwaasaa maqaam u baahan ha ku laabtaan ha dhisaan ha qurxiyaan socod meel kula tartamaan ma ahan inay muqdisho kasoo kor istaagaan maaluul ku korkortamaan shacabka masaakiinta korkeeda lama taagno dowladda jaaris ha la siiyo ha shaqayso ha dhaqaaqdo dhaqaalihii oo dhan dhulkay gelinaysaa jidee dhistay iskoolay dhisee jaamacaday dhisee shacabay shaqaali sanadkii haddaba soo dhaafay 5,000 oo shaqaala ay wamaa saada yaa meesha 5,000 oo soomaaliya shaqo laga siiyey waxaa ku hoosnool 5,000 oo kale ayaa ku hoosnool waa is ognahay dadku waa faamilo badan okay sanadka maanta waxay u taagantaa hadii ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo ee dowladda jaariskaas ay way ballan qaaday insha allah loo kaadiyo inay 20,000 oo soomaali ay shaqaalaysii doonto gobolada dhanka ay doono 20,000 meesha shaqo laga siiyey 20,000 kalena waa ku hoosnoosha marka waxaa leeyahay reer Turkiyeeyo iyadoo aflagaada jirinin cayna aysan jirinin iimaanka allah na geliyo iimaanka allah na gelsho hawiye nimanka la yiraahda hawiye oo anagu aan ka dhalana oo magaalada muqdisho mar walba carqaladaynaya hawiyo isku sheexa siyaasiyiintiina ha sheexan odayaashiinu ha sheexan ciyaalka iyo masaakiinta aad waalaysiin haddii siyaasadu ma ahan hebela shaqo laga buriyey hebela dow shaqaysa waaye mid shaqaysana ayaa la keenayaa mar walba midkaas maa mid kale meesha ka sii wadi doono mid walba waa baxaa mid ka fiicanaa noo imaanayo midkii noo imaado fiicanaana anaga male oo shaqaysanayo ayaan u sacabtamayna marka waxaan leeyahay magaalada carqaladaha laga daayo shacabka la beenta lagu baraarujinaya la iska dhaafo qabiil waa ka gudubnay waqtiga la isku bursanaya ilaahay waa na soo dhaafsiiyey dhibaato badana soo marnay dhib kale uma laabanno baliis waxaan ka tuugayaa shacabka inaan maaragtay muqdisho ku nool waa nasteen hurdo fiican ay heleen inaan
يعني شخصي وشقوى أي أو سنقبيل ووري صوب هاي مقام بسير ربي ب ب ب ب ب ثربان إلا الله قراعه نكا شخصي جاب سبورت دونه وطاع أو ساعد حمل خبك يرتد يا رب دورك راعة وحماسة كله جوان أما كل ما نعيه أما دواتل كدعس وشعب كريم مقدسه شعب كريم مقدسه عبد النبض يري هلال الحمد لله رب العالمين شعب كيان لوال ربنا كان لكن نمك السياسيين تودي أذيع قبط إن معرض أتاي والجوب هاي ونقوم بريينا معرض إن أتاي صفر يسو ملتك شهر عب كوفي لك شو بدك أشرك ترتيبك الدولة الدمين إسوسابس كورس ساقط صوترت نمك ماشى هاي وفعة وصوترت من هي بيخرف ما إيمان وهي كو إيمان السياسة كو إيمان أذيع السياسة الله مين الله إيمان لا إيمان تيرك الجبلة الغلة الجبلة والدوسيين جد مرهم عال مرهم وجامعة مرهم إسكو مرهم الجبلة هنوربيسو الجبلة ضحيسة وآدين هين عارم قدانا لهين أدي عارم قدانا لهين الجبلة دي بالغلة لابتو شعب كروجيس الجبلة ده كل لابتو هديسة الجبلة ده هديسة شعبه ما أنت كتبنا بقال إذن مر لابتو سياسة إن كوفش المي سياسة ده كوفش المي يو دربان إذن قراء المحايرة يمركو سياسة ده الدولة ده كجرو شركو مقورو مركو الدولة ده كبعو إلا يا قبيل كيجا آوياي كعوي مقام رادينا واحد مقدشة قام لور رادينا يعني مجلتو دولة ده من أفر تاسر وقميه إن شاء الله حد ده أفر تاسر سنة قمي سطو وحان رجعين إن أفر كالو كالو لو داري دونا مركز أديق الدولة ده سومالي أي طبان سنة سنة طبعاً صار ما كي جوكتي حواجاي عقار وكله بيك، أما قوة لها هايان، أما قوة كلها هايان، مركز كدب مقام هلاجة هذا الله، يوحي مركز ترتيب. وعرض السؤالنا كودي مغزى. لكن أرد كلها هايو، هي هندادات الله هايو، هي خيران سانك كجليه هنا، وأكو قصب هنا، هدودي الدولة ده فشلين هنا، وحصل صومالي نص يا صدم. ورجعي. على وين مغزى السؤال برا بينا كودي، السؤال برا بينا كودي مغزى. شعب رمبا وعلى قدر دعيي عشور لقى هذا مجال هذا المقدس أيام لسيا جرو يارجيزو أنت مرمبا مقدس إن عشور لقى هذا ودد كده بكم فيلم ما خملي أنا كنار أو صومالي أيه ده بكم فيلم عشور تتجدد على بركة الصحراء أيه ده بيو أنك يدور لا إسلام كلاط وإسلامات عداني مدو الله توقعه دقالي لغا كيان دبلو وعليا هرقاي سنة لما سي عشور اي دلقا المقالة مدش اللي هذا مركا شعبك بيانتا لغا دعدي ايو اذاب اببها انو جوعا وقايا مدسوك نفر ايه اذي غالو سيو ما انا بوساسي دكدا ايه تتا هرقاي سنة دكدا ايه ستا كسماي دكدا ايه ستا وحيارا عم دكدا ايه سنة سيد قبل ده لحوق قالت معقول وين وحير وحير دكا ان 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 عسكرت ايه مرحلة جوكت ايه مشارب لقسي ضبعا ويدع كرتا واسكا معقول لكن مقدشو مر والبابا ايه ده فاهم الوين ايه ايه ده بخرش كده كصوب حوص كون في المين عالم كان لغة توقصدا لغة قادة عشور ايه ده بابا اصاني او نوال ملافع كود ميو إيه القبور كده مجال إن القبور كده هاد كده من القبور اللي فاجأ أو قريب دم الله بس أو سوقي دم سيناية دنسن حمروينا دنسن السوق بعاد دم وحق نكر السوق ده عالم أو وينا مع دنسن ومجال المقدس هل سوق بكارة لسوين مدي معقول من قيس دولة الروح إذا حتى سوق بكارة دم ذو ضك هاد لك إذا إن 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 حمروينا إيوه سيناية ضك كوكا رشطه عشورته نظيفة ضد كل لغة قاضي ضد كل نبض يبين إيه النلال عشورته ضد رأيي قديم بنايان عشورنا لقى ما قاضي مقالات من الشيء أي ذا وح لغة قاضي رمت على شو شئ منه ما كشعبه نين عن أو حالي الرأي نين كشوف الدنيا وكعيل جينا لين نينك رج ملافي أنت صدق سوق كوبر وبيجر برجع حبك وقى بناي يعني ما تفعش ملافي عصوي سقاطني كوبر وبين أعداد أقل يريس مركب ستة أقل كأنا ما تقص يعصوي عن البكارة إساقة كراتسو حديد دار أب مركب ستة دارت أنا ما تقص يعصوي عن إساقة كراتسو ساسا لي لا شعب كصومالي أوكي وعنا سؤال أنا كودي سؤال شو كده بشرب أنا كودي سأل أقولناي شعب بدن وكسر جود المقدسو إعداد بدن ومتق أنا قربة الجوجو أب بأقليان إعداد بدن مساكين ولا قلدي بدن وحيدان مقدسو وعلي مدحوين يرتع حدي مقدسه مدحوينه يرتو كبا سوقاد مامل قبل نقتو عاصمه الصومالي مسي انيسا ان مغاربه مقدسه ان مامل قبلات مدحوينه مامل قبلات وحياه اسمر ركودتي
maxaa madaxda wadanka ay fadhido oo fila Soomaaliya degan oo madaxweynaan leenahay ra'iisul wasaaraan leenahay xildhibaanaan leenahay wasiiraan leenahay maarta waa meesha dhammeed magaalada Soomaaliya laga hogaaminayay ma noqohayso fikir ahaan in maamul gobolad laga hoosdhiso nin siyaasadiisi qaraxdayna laga yeeli maayo marka uu dowladda uu ku jiro oo la shaqaysanayo dowladda la shaqaysanayo maamul goboleed iyo muqdisho maqaam ha loo suubiyo iyo waxaas kama hadle markuu banaanka u dhacay waqtigiisa dhammaaday muxuu u keenay maamul goboleed ha laga dhiso maamul goboleed magaalada muqdisho ma laga dhisaayo mana laga dhigsi doono insha allah bidillah odayaashu ha ishoodaan siyaasiyiintuna ha ishoodaan waxna ha isku falaan maalin walba muqdisho inaad dhibka oogtiin dalin kuguma jirto adinka ruuxiinu dalin kuguma jirto saa kadib madfac bilaawd waa isnaqaanaa alloo aboota xaway bixiya ka dhece sheekay kunaca marka waxaan dhiirahay nabadaa macaan nabadaa nasla nuugale gobollada dhan aa magaalada muqdisho ka degan nimayow nin allaale ninkii soomaaliya waa inuu magaalada muqdisho ku nool waa inuu nabadeeda ka shaqeeya waa inuu horumarkeeda ka shaqeeya war dhul islaameeda ku nool nahay xaashidan saas u tuurno kaas adiga waddanka malidaa nala yihahda waa ka qaadnaa war muqdishoad leedihiine ilaahay dhul fiican uu idin siiyee xeel saarane hawo macaan lehe alxamdulilah dha adinkaa bubay iyo camba qabo camba macaano dabiiciyo geedaha laga soo guro cuntiine adduunka kimikaali ku nool yihiine muqdisho dadka ku noolow dabada dhu ka dhiga nabadaad haysatiin dhibinkuma dhegana alxamdulilahi rabbi alcaalimiin dhaha ilaahay u laabta in badana soddon sano ku dhawaada la soo duceynayay ducadii way timiday marka ilaahay gacmaha kor uu taagay nimankan baasaboorada wato siyaasiyiintaana waxaan leeyahay haddaad dowladda la shaqaysay asiis maarata fikirkaagii iyo fikirkii markaas lagu shaqeeya iska hor imaadeen adigoon caytamin oon shaatiga iska wasaqaynin ee sumcaddaada aan wax u dhibinin iska bax waddankaad ka timid oo baasaboorkiisa haysad eelbu aad ku noolaa jirta iska bax isi soo sharax siyaasadda ka soo naso dhibka iyo murugta ka soo naso bax laakiin waxaan maalin walba ka shaqaynaa iska dawareeg dowladda ay ku dumileed iyo dowladdiyan lagaha qabaha yaa sheekh shaqsiyaata waxaa lagu aqabi kartidna malaan dowladdan waa tilaabsatay waa shaqaysay siyaasi iimaanka laka qaaday oo intaasa sano soomaaliya dhiiggeeda dhacaankeeda cunaay ilmihiisa u maqaya ruux kale uma maqna xabad bar istimaala ruux soomaaliya uma gadaayaan siyaasiyiintu ay ilmahooda keliya uma qayin annaga yay qabiil nagu kicinin yay nagu kicinin qabiilku ku imayna qabiiladaannahay shacabka muqdisho kasoo jeedo maxaa yeelay haddoo shar wax noo qaban jir waa u ki cilaheen laakiin maalinkay qoyantaana dheefta wixii dheefan asaa iskale wixii dhibana shacabkaa iskale ka yeeli mayn ma ka yeelin waa soo daalnay maskaxaana soo xanuuntay ilmaan ku soo dhalnay ilmeheenna cilmi ku sii dhalaayo ma yeelayno dagaal iyo isqabqabsasho iyo ma yeelayno ninkii afartan sano la siiyey afartiisa sano soomaaliya u dooratay nabad ha ku dhammaysto ama daarood ha ka dhasho waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo waxaan ognahay siyaasiga markii soomaaliyeed xilka laga qaado waxaa xilka laga qaaday wasiirka arrimaha gudaha juxa dowladdii u cambaareeyey waxaa xilka laga qaaday yuusuf garaad dowladdii u cambaareeyey waxaa xilka laga qaaday taabid dowladdii ku dhigay maqaam andhisa ognahay markii ay shaqada dowladda u shaqaynayeen maxay u hadli waayeen siyaasiga soomaaliyeed markii shaqada laga buriyo muxuu dowladda u dhili lahaa wallaahi waa imaan waa imaan la-aan iyo daciifna uu ku jirto waxaa qurux badan haddiiba shaqadu kuu dhammaatay adiga titir camal meesha kama dhalanin ee rag baa ku keenay aqoon baad ku timiday shaqadaadiyaa kuu dhammaatay ama sanaday shaqadaadu aheed ama adigaaba wadi waayo iska dawaray ilee qofta bini-aadanka marka iyada nicmada ku jirto ma arkayso dhihi maysa nicmaan ku jira alxamdulillah ma dhahayso laakiin markay nicmada ay inta fahmi weyso ama xoolihi iyo wixii ku dhex waalato ay banaanka istaagto shaqadii waqti kutaymku ku dhaco ay leedahaa waa ina muqdisho maqaam laga dhisaa yaa sheekh maxaa udhisi weysay markaad joogto maxaad uga hadli weysay markaad joogto maxaase waxay tamaysiin niman waaweyno wax soo barto adduunka dhinac ka marayo maraykan iyo ingiriis iyo adduunyo ka yimid caydu waa ceeb nin weyno caytamay xil laga qaado waa ceeb ceeb allah idiin dilo ceeb waa ceeb nin weyna xil laga qaaday oo dowladdii ku laabtay ee booska uu asaga calfo waayey cayta maayo yaa sheekh adigu waa shaqayso weysay waqtigaa kugu dhacay maaf mushkila iska bax mi walaalkaa imaanaa u hambaliyey waxbaha caytami cayda waxba lagu dumi maayo wax lagu dumiya maal teeda kale dowladda waa maarata waxyaala fiicanay qabatay nimankii hindiya ku xiray ee soddonka sano qaarna soddon sano lagu xakumay qaarna waa ognahay adda koo
لله بقول إيه طبعا إيه أنت عصوبة فوضى ماريا وقال لك جو رعاه إذا لله دبت وشي كل حكومي لله الحمد لله نصر يا إلهي أفرج دولة أي سودي شخص سوماليا أو حلبانا سياسي ما سودي من ما فهمت واحد سودي دولة سوماليا عالم كبلوغ إيه ما قاعد سوماليا السودي عن ور مسكو شغله مع براء الماء اللي جاي الحري المو دلت ما بيشاء الواحد كم أنا جاي حتى عروش نطحه من طو المين أي سن مسكو جين لكن المين نكر أيين أو لو سودايو واحد يشي دربان كقاتل الدولة تاجر إن عذير كعذو كوس الدين عويل كعج تضرب سنة سدين سنة هندي وكم حرامين إيشيش شنس إيه توبي يصير كده ما فهم يصير رجع يتبي إيشيش شنس إيه هندي لقى كنا يو إيدا إذا كان تي عالم كصوماليات ما جع الصوماليات إيه عالم كبلوغ على كوك كنا لوكا لوكا عرض الصومية عرض الصومية لو رد عنهم هذا عليه واحد مصر ماسو يسك الدوري إنك أكو أركتين قارتك غرتي حبس تكبوحية نبض عدني بس معايا العادي ما أكو عدني مند أفرت مترك فرت أما كون ربيشي أما كور كاعد اللي بعتز كل سوقر صاح سوسو إن عذير كاعد الحكومة بكرنين صاح سوسو رجال كاس لقى كأنا قبيل أهم عيب بدين مجرتين إيه إيه نيم كليلة عبر قدر بدين عبد الله قاس تاسو صاراي عمر عبد الرشيد تاسو جوجي عبد الرحمن عبد الشكور وات تجني وسيرة وات جوجي واحد وعو قبها يا مرين هذي رجع إلا يدين صوب دري أو إلا إرك ملاعي إنك ذك يعني أو ما عرفت أو يدين صوب دري إني ما كلي هذا إن قير إيه فرما يدين صوب دري قبيلة كو عينينة قبيلة لما وضع عينة هاي تمنينة أذين كيدين تاجين يينة وحيدين قبطانة شكرا لها شكرا شكرا محمد عبد الله فرماجي شكرا لها ما أنا قبيل كو كوه كوه جمتين ما أنا قبيل كو تهديدين ما أنا المجلس سمعت دي سعد العرض اللي جلسين وهذا معلو والبلاع دين كو دين تاعين ياو وراح الدين جوا وو الرئيس والسار وضو الشركة خايف قالوا طبعا وحوك أنا مشروع أوك أنا ملحوين وضب وحوك أنا طبعا مشروع أوك أنا يو أردايان قاعد يكون هذا جنين الموضوع يستين أذكى إذا أردايان إن العالم ككمل نقطتين إن ضدك وحلقة بستين أذكى إذا أردايان ما فهمتين مركب هذا يلي سين ضبط وكذا وحلا الروح اللي جحيرنا وأنا سود ذي ضانا وكفر حسن الدولة هرو مركب جارتي وحي كنت لابستي جامعة هاي نادستي إسكالك فريجا إن شاء الله فري إن شاء الله ذي سيد وقتنا عارف ما تكون فري ونقط ضانا إسكالك كان والله بدي ضانا وإسكالك الدولة ضانا دي بيوفروا دون تعدي جانس كاسلسيو داك كشياد دين تأه ايه وحيو دم عارضني ما ايسان اهين دي هوجوك سدان هوجوك سدان دي والله شعب قطنا كو قعاي حتى قريها اللي هو قلايا محايا هلاي لنا عنا مدين وركو قلايا وحتى اوضي ووصول دين الى اسكا قمت بواي جامعة عليك دي ستاي بايدام جامعة دا لغفري ان شاء الله بين الله هده مدح وينو واصول ارح دي الا هو بيوت تغي نص مريب وتغي عذاب وتغي قالكاي وتغي بري وتغي وحي وتغي ماشي نير هذا عبو ذاق وتغي انتاس مشروع وكسوفوي ميروس ومحصول بيقيني مرهن وركفا ايديست كفا ايديست كفا ايديست ضدك اهلو خيرك وشرفت بضلة وإلهي ذيرك كفا ايديست انتاس مشروع هدو سمعا كفا ايديست لنا ومبح وينه ملح وينه ونوال بدافته الجوغ ووصل دفاع كقليني والدولة ده نوال بقويرا وارن عشان خيسنه وانا بض واهي سنه دولة ونرقنا فاهمة واهينا روكا نول لسا يضمنا وجرته هلا لهو هدا بان بيهنين يا وحقوق بها روكا انت سنة دون سنة يا وحقوق بها ايه لبورا لغو ايه لبورا وصور نحن وصور نحن لغاية دكال وصور نحن لغاية لأمي وصور نحن لغاية جامعة وصور نحن لغاية ما شاء الله تبارك الله انت اسكبضن ما لفيس الروغ لايدين لفيس ما الروغ ايدين وامايا ما الروغ ايسين لفيس كفا ايديس تجان السيدة المادرتي وجوغ جيرين جدن نايدين ما دقح دقي جيرين عوض اغي اي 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 انت كاد حيدة باري اي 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 قل مذوق اي قل قدود انت كاد حيدة موريانا جوغ جيرتي ضد كفي خطو جددك ما لفيع كوباب ايضاي او بوندوين كي قويسي اي جوغ جيرتي marka hadda dhulka noola dhisee diba u soo noolaanne adduunka ka qayb galne dawladda ka okay ugu dambeyntii waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed halo ku soo xidhi walaal ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed nabad iyo nolol aad deeqo nabad iyo nolol aad deeqo shacabo siyaasi soo wareere ama xil inta laga qaaday ee waalana u qabtay inuu malmarkii laga hilmaamay oo saad ka qabiilow qaad isin tahay shara
Soomaaliyeed dawladda maanta jirto halaga faa'iideysto ragan noo taagan oo waxna naga haleeyeynin danteenana habeen iyo maalin u taagan ninka la yiraahdo Raysal Wasaare Xasan Cali Qeyre Allah xafido cimri uu ku haayo iyo caafimaad tamaaman Allah siiyo madaxweynaha shafta badan leh ee nagu qaaliga ah waxaa leenahay isagana cimri dheer caafimaad qeyr qabo maaragta iyo shaqo wanaagsan isagana leenahay shacabow waxaa noo ballana Xasan Cali Qeyre iyo ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa alaal wixii ka hor yimaado inaan iska qabanno aysan noo ogoleen wax la yiraahdo nabad iyo nolol looma ogolo maxaan badaa ugu daadanaynaa maxaan dibadaha u aadaynaa nabad iyo nolol raadisana nabad iyo nolol raadis aannahay marka waddankeena wax ka khayraad badan ma jiraan mashruuciyay noo soo sameeyeen mar dhow insha allah biidnillaah waddankeena maaragta ay saaba loo soo shaqo doono doonaa sidii noo lagu imaalahay waa inaan farankeeda galnaa teeda kale odayaasha gaboobay iyo siyaasiinta anugu maba la hadlayaba siyaasi wareeray iyo odakoof xume maba la hadlaya waxaan la hadlayaa dhallinyarada soomaaliyeed ee waddanka ku nool ama dibaddiisaba ha jirtee dalkaa adayaa iskale mustaqbalkii soo koraya adinka waaye haddana maanta dhallinyaradu waxay haysataa rag fahmaayo oo dhallinyaro haysa dhallinyaro intaad qabiil ku dhiman lahayd qabiil horaad ku dhimatay qaandariis badaad ku leatay xabsiyadaad ka buuxdiin waxaan dhihi lahay dhallinyaro dhulka adinka iskala dhaxalna adinka ugu hereysiin dhulka adinka dhaxalna adinka ugu heri doontiin dhallinyaro adinkaana ka tali doontiin mustaqbalka biriyan adinka ah nin soo jaha wareeray oo magacaaga yuutuubka gelinin iyo maaragta lagugu arkin ka fogaa dadkan kaamirada la rooraayo iyo maaragta sumcadooda u gubatay shaatiyaalkooda wasaqoobay yaa maaragta adinka mustaqbalkiina gubin waxaa tiin dad soo koraayo nabad iyo nolol raadisaatiin maswax arag ilaa turkiga ilaa jaynihii ruushka jaamacada loo qaada maxay ku timiday iskaashi dowladeedii ku timiday ma aha inay qabiil ku timiday soo ma ogidiin dhallinyaro adinkay dowladda idin taaganta raggaa aad u jeediin ee dowladda curaayona canshuurta ummadda soomaaliyeed laga qaaday aa wax lagu soo baray ama jarmal ha loo qaado ama ruusha loo qaado ama finland ha loo qaado ama maraykan ha loo qaado ama carabaha ha loo qaado canshuurti waddanka soomaaliya ay lahaa jirtay ay raggan tuugada wada afafka dheer leh ay wax kusoo barteen xaqa ha qabto canshuurti waddanka laga qaaday ay wax kusoo barteen xaqa ha qabto siyaasiinta badankood xaq ha qabto kuwa yaryaro la marinaa waabiyana ee dhunta kalii uroraya sida maaragta maad salaadii inuu odawaayo karwaa yaryarihii kuwaas ma soo gaarinin dowladda maxamed siyaad barre inay ay u dirto dibadaha u dirtay wax soo bartaan kuwaas ma soo gaarinin kuwaas waxaa leen nimayo niman dhallinyaraatii waqti haysatiin lise badriya ku jirtiin mustaqbalkiina dhista dowladdiina leeshiiyey dadkiin qabiilkaagi waxaa ximbaarsantiin xagga iska dhiga qabiil waa nasoo baabiyo xunoo ma hayo nimankaa waaweyn waddanka wax kusoo bartay canshuurtiisa xaqa allah idinku qabtaan leeyahay canshuurta waddanka wax ku barateene ilaahay idinku qabto ilaahay idinku qabto ilaahay canshuurta waddanka wax ku barateen masaakiin halkaas fadhido qaws gadan inta canshuur laga qaaday aad dibadda lagugu diraa waxaa lagu wax soo baro wax soo barashada ma ahayn inaad ayada asay u seertay ama aad jididka ku xoogtid oo maa wiilkaaga ou xoogo ma ahayn inaa waddanka dalkay dadka aa badbaadida wax lagu barayay oo iyaday aabaa waxay ku baran waayeen dowladda soomaaliyeed waxay ku baraysay shacabka xooliisa wax kugu baraysay maqaam wax la yiraahd ma jiraan indhaafay kala siiyay yaa dowladda sanka laga gelinin haddaa maqaam samayn weysid carashan dowladda waa fashilantay waxay fashilmayda malaan ma fashilmaysa dowladda insha allah okay aadi aadan ku salaamayaa aadi aadan ku salaamayaa waa maasan tahay waqtigaada dheer aanad siisa caawa shacabka soomaaliyeed oo joogtay waanu ku salaameynaa asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu shukran shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel kasta joogtiin inaan ka shaqeyno wanaagga inaan ka shaqeyno isku soo dhawaashaha inaan ka shaqeyno soomaalinimada inaan ka shaqeyno qof kasta oo muwaadina oo doonaya fikirkiisana dhibto waa muhiim muhiim buu noo yahay waxaan u sheegayaa shacabka inay soo mataqaanaa ay fikirkooda dhibtaan ay mataqaanaana soo wacaan waxaan u sheegaynaa inaan ka shaqeyno wanaagga alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah cali sheekh aadi aadan ku salaamayaa caawa waxaan kaan leenay maqaamka magaalada muqdisho soo dhawow waa dhawaay shorta dhibaataa na haysta mogta waan gart muddo dheer baa ragu fadhi ku dir uu ku jiray
waan gartay marka mudan cali sheekh darada oo dadka soomaaliyeed haysta aan gabadhu horta intaan wax dhigaysanayay oo gabadha soomaaliya aan dhigaysanayay gabadhu waa aqoonta badneed waa gabadha caawa aan dhigaysanayay maasha allah inkastoo ay baxaysay waa iska dumar moogta waan gartay qabiil bay kaalaysaa marna wanaag bay kaalaysay waan gartay marka qabiilka iyo wanaagu meel islama geli karaa marka calaasi qarna kaadashid ina qabil kaadashid laakiin maqamka maqamka magaalada ma u soo raamayna kaadan calaasi aad baa maastaa ku soo dhaw aan magaalada maqamka muqdisho horta rumahantii dadka aan muqdisho aan iyo dadka Soomaaliyeed aan waxaan la wadaagayaa horta sideeda in markii la sameeyo federal system waxaa laga hadlay federal system waddanku inuu federaal noqdo oo la isku yimaado dowladda dhexe intaa ka ogahay dowladda dhexe ayaa waxaa la yidhi magaalada muqdisho oo magaalo madaxda soomaaliya ah oo dowladdu fadhinayso ayaa maamul goboleedu hoos imaanaya ama ha joogto itusab marka magaaladii marka dowladda dhex fadhiisay in badan baa laga dooday doodii marka in badan waxa lagu celinayay baarlamaanka soomaaliya oo markaas sharcigii gacanta ku haya hay-addii sharciga ah kamaysan hadlin waxaa la rabay mar hore in meel la saaro magaaladan waa magaalo nooceeya magaalo madaxda soomaaliya maadaama ay tahay waa mid nooceeya waxaan ogahay marka doodo badan ayaa arrintaa laga dooday inaa hadda dhegeystayaasha la wadaagana waa jeclaan lahay qofkii raayi ka qabana siduu yahay uga hadlo magaalada muqdisho waxaa lagu dhisay shantii soomaaliyeed oo wada midoobay ininka jooga jabuuti iyo ninka nfd jooga inta u dhexaysa ayaa horta wada dhistay horta magaalo qoys maaha intaan wa kuga laakiin haddii laga dhiga magaalo qoys waxa weye waxaa imaanaya su-aalo badan oo la isweydiin doono oo la xisaabtami doonaan dadka sheegay inay magaalada magaalo qoys noqoto sabab ayaa imaanaysa waxaan jeclaan lahay baarlamaanka soomaaliya ee haddaan u malanayo in la hor dhigay arrimaha maqaamka muqdisho iyagoo dadka soomaaliyeed tixgelinaya oo qiimeynaya in ay ku qiimeeyaan 28-ka lagu yiri February 2018-ka iyo horta la baarlamaanka fasax kasoo noqosho marka baarlamaanka fasax labada aqal ayo horta laaba la aqalka sare iyo aqalka hoose in ay arrintaa qiimeeyaan waxa kale oo meesha soo gelaya magaalada muqdisho waxaan ogahay magaalo madaxdii soomaaliya shanta soomaaliya inay tahay magaalo madaxa labaadna hargeysa haddii aan dib u noqdo magaalada muqdisho intay nabad tahay shan sano ma dhamma mata iyo mudane ayaa ka dhacay iyo dhibaato iyo dad qaxaya ilaan waxba ka dhacaan laakiin sidoo hore maaha magaalada leh hargeysa oo magaalada madaxdii labaad ah 72 sano wax xabad kridii ma jirin laamigii maxamed siyaad barre ama ingiriisku u sameeyey mooyaane nabankii ka dambeeyey waxay ku dareen ma jirto muqdishona waxaan ogahay quruxda iyo nidaamka iyo nidaamka ay ku leedahay waa dowladda dhexe ee soomaaliya dowladnimada weye horta sida dadku inay dowladnimada fahmaan waa loo baahanyay waa maxay marka dowladu dowladdu ma ahan maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo xasan cali qeere iyo kamanaydka la shaqeynaya dowladdu waa shacbiga soomaaliyeed shacbiga soomaaliyeed waa inuu fahmaa dowladnimada iyo nidaamka iyo amniga weliba aada iyo aada waxaan u jeclaan lahaa
إني لحن هيدها أمنية وايو أصاولايا إن هيدها أمن ويرين سيد بوليس كير هيدها إن بسويدة وطدي روح تركوما لكن شرعه وبدنيا أتكا وبدنيا بالشذو وبدنطا إني لحرنان كدبك كوهيا سي أمان الله له أمني قاية أنا كعليا أنا أصلا نقطة مركب مجال مقدشو مجال مقدشو أنا بروح أنا وجه إن دكدة يا ربورك حد إن لبضة إن أوفي عن أوضات كهيل مقدشو أما أجرت لي منافع سما هي شركة عقار كله لي إن شركة عمرك عقار كله غريبة دكدة يا ربورك إن عشر صومالي الغولي عشور تاسو وأمد صومالي يضبو وحكدها هي ما هندتك الرين براندري يا غار كيد ورطا قفك براندري ودو اليو وين أغاتا ميسا نياد استي ياس اسكالي لكده يا ربورك أي أغومنا فعطرون دولدو وحاول هيدا إنا اترادو وحانتك مركب لكده يا ربورك نحكا مسود دقيا أنا نو أنا أمر نجهزن. سيد مد مقدش مركب حين غنيس ما مقاله غرف بذا من غنيسة بس مقاله هذا فرح. بس سؤال سويديو. ما عنك أصلا يا برهمان كا بس حق صور نغش ومركب فز حق صور نغضان. هنا يجار ترك قليان. وشرعي قليان مقاله مقدش مقام كإلا ذا القدو ذي. أنا بنا أصلا هاي. إن إن جوفيسو أما قبيل السيو أما كوح السيسو أنو أدب أنو سور جيدا أنو رأيي لو داقيا ومطا صومالي وحان جعلالا حاي مقالا دا مقدشو وحي كو غرف بانتا بادي قبل شد الوهل كرا وي مقالا مدحكو نغرطا وشلتي الصومالية دين دغالو دي قريسي نكا جوغا جبوتي نكا جوغا نفدي ودغالو قريين إنه كو أكاتو لكن هادي إن قولا اسكو كبتو ويوي من نفاس هادي قولا اسكو كبتو وحين نغريسا ميل ألغو وفرهم أردتا أدبا نقدقية إن السياسيين تا يدثوا حقرت كاي عقاشو أي علمودين كاي أي أي إن عقل جوده يدبوا فكران بلوبهين أنا أقول إنه كدول مايو إن سياسة دي إذا مرة رامل دقي أنا استا مال محكمة ده إن إيه مجال مقدشو مدفعي مدني تجنيدو قح يو يدبات تجنيدي وحن أوجي وأن أحسطى إن هي إن الشيء أن رياضة يخمن دونته ورياضة سواء إنك محمد سيد بخير الله عن رصدة دعويني هي قرن كا إحنا نيستقال كي حكم كل وريجي سقاش الكود إن كده عي في يدو الشيء إن خمن دونته وآه شن سومالي غريت سومالي واحد يدير أفكي أمينة غريت صومالية والال ونرانسا أفكي كدح قرابن يو وادي منسا عدا نوحان بالقرية واحد ابنواه سيدا قلضا الشباب كلا شيقه وديفك نوحية وقرحة هي دباتة ديه لو قلنا رسمي والله وضفوح كلي وانا صومالية وين لو والله الله ورينهم حد بقوة وانا من سنة غالب وكي لاني يرد وقش غيسنا ولاني يرد اني فمسا وحوي يمركا ضدك كعالية ولا يجف يديقان انو سعقوان بدا نقول لهين بانو مرانية انا وحنو قهي مركو سوق لي ان كوسيدات بقول ان كونيستات بقول اي تي 7 كي تليانو مغالا عضله ان وحنو غاي
guriyay way ku sidee qoliyas sidee sagaalkii history ga isbuu bedelay markii westernka cadaanka aha ila anagu aan arbedo iskari mi baan moqt wixii isbuu bedelay iyo hadda wixii u dhaxayaan oo marka anagu dadka Soomaaliyeed ina hadda aan history ga soo qaato anu library ma imuqt library ba jira waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan dadka u doodaya brand state waayo dowladda dhex ma jirayso dowlad dhex wax la yiraahdo ma jirayso ma maqlaysaa aad iyo aad waayo dowladda waxay ku shaqeyn kartaa inay heso sharci iyo dastuur iyo nidaam haddii marka nidaamkii iyo dowladdii dhahay midda kale dadka hadda banaandarisa u doodaya waxaan la yaabay marar badanaa dhegeystay oo barnaamijyada soo dhex dhigayeen anu hebeli heble ma dhan oranayo laakiin wax la yaabo wey war banaandir state gobolka banaandir yaa iska leh horta waa su-aal ma ninki dhistaa iska leh ma dekadii arborka iska leh ma dowladda dhexa iska leh ma deegaanka ninka caanaha iyo canshuurta iyo xaabada keenaa iska leh horta in laisweydiiyo wey aada iyo aad baa horta baarlamaanka uga gaamiyeen arrintaas cala sheekh waxaan rabaa ugu dambeynta shacabku se madaxa usheegaysaa maadaama aan doonayno shacabiga soomaaliyeed waxaan u sheegayaa gobol la yidhaahdo brandir state inuusan jiri karin haddii kale soomaaliya ma jirayso haddii brandir state qola sheegato soomaaliya ma jirayso magaca soomaaliya hala yilaabo aan isku dhiibno oramada iyo tigreega iyo maxaa wixii kaloo na qaybsan kara iyo masabuke kenyatiga hana qaybsadaa marka haddii la doonayo magaca soomaaliya inuu jiro waa in laga waantoomaa brandir state bliis waa nambarya waa taariikhdana dib u baara historiga dheer qofku waa inuu wax ku qaataa wixii soo shalay dhacay wixii maanta la joogo iyo wax berinoo noqonayo haddaan lagu xisaabtamin waayaan daro aad iyo aadan ku salaamaya cali sheekh waxaan rabaa dhegeystayaal kale inaan siiyo fikirkooda inay dhiibtaan marka cali sheekh aad baan ku salaamaya waqti aada qaaliga aana siisay waa mahadsan tahay asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullah shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qof kastoo doonayo fakerkiisa inu dhiibto soo aragtaa magaalada muqdisho waana soo wici kartaa adoo mahadsan oo mataqaanaa fikerkaaga dhiibanayo waana kusoo dhaweynaynaa waxaad iga soo wici kartaa dhinaca facebooka messengerka qof kasta oo doonaya fikerkiisa inu dhiibto ay soo waco hana iga soo waco dhinaca facebooka messengerka arrintaas ma u sheegaya shacabka soomaaliya meel kasta joogtiin ha laga shaqeeyo wanaagga shacabka dhammaantiin waxaan idin leeyahay qof kastoo doonayo fakerkiisa inuu dhiibto waana soo wici karaa waxaan u sheegayaa in uu fikirkaaga muhiim u yahay aad dhiiban karto mataqaanaa waana soo wici kartaa waan ku celinayaa waxaad iga soo wici kartaa dhinaca facebooka messengerka si toos iga soo wici kartaa adoo dhiibanaya fikirkaaga waana soo dhaweynayaa qof kasta oo soomaaliyeed muwaadin soomaaliyeed fikirkaagu dhinac kastaba ha ahaado labada dhinac waa xur soo aragtaa magaalada muqdisho inay yeelato maqaam su-aashaadu hadday tahay yes waa isoo wici kartaa magaalada muqdisho hadday soo aragtaa maqaamkaada su-aasha hadday tahay no waa isoo wici kartaa labada dhinac may ahaaba waa isoo wici kartaa fikirkaagu waa muhiim waxaan ka sheekeynayna waxa waaye waa soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay meel fiican waaye meesha ay ku socoto meel fiican waaye dad badan oo iska mucaarad ah ayaa mataqaanaa brogaraamkan wado dad badan oo mataqaanaa wax badan siyaasadda ka dhacsan ayaa brogaraamkan wado dad badan oo mataqaanaa ku fiilgaroobay shaqadii loo dhiibay ayaa brogaraamkan wado maqaamka ah shacab badan baa la qaldayaa marka shacabka waxyaalaha ugu waaweyn lagu qaldo waxaa ka mid a
مقدسو عشور لا يقاضو إن لقيو قروو يارجيسو بقاد لو غلطا داد بغن أن وحبا قرن أن وحبا أغين عشورت أن لسعن باو حالك إلا دعيي داد باك إلا دعينا يا عشورت لا يقاضو مقدسو قروو إيو حالك يارجيسا معقول لما أنتاس مقدسو عشورت لا يقاضو كما في النو قف كستو عقل جيسو عادق ويا ودريمي كرا قف كستو مسكا عزيس عادق وتارا ودريمي كرا لكن دتك إن لقد أدعيو مقدشة مقام كذو مركا قفك مركا استو أدوري ستدن وعو كلها مقدشة مقام بين لذا هاي مقام ما لذا هاي سؤال شو عن كهلين ومهم الو السلام عليكم على شيخ قاعد بقول سلام يا مرحبا بقول سلامتي سدوا ان اريد ان كل وداو ان ددك ددك قلبيا ان مامور قبليدا صوماليه يا عاشور تقبل كبراند اللي قاعد لو قدبيو ان ارتاس ان اذا وحبا كجين اي عدين حسينيا وانغرت ان قبل كبراندر شاو نهي والله يدوبن دغمو هاي هدق ما لو درا كحد اللي يرادو تدوبي يسوبن دغمو كوي هي اغاله سو غلانا او ولوك جو حساب سم انو هدا ان سابتو دي او كومن ايا هيا وانغس انت سو غشا اما وان مات سو غشا اما وين ين سو غشا وانو وانغرت اما كسو غشو ان مام ان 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 مي ديغان هان او قبل كا ودوردو يا بلغريدو اما كسو غشو ان دينا عكله او دغالو صدح نعلو كيمال دغالي مي ديغان مي قبل يي مي دولنيم صدح ذا مي كسو غشو انت بو هيا اوكي انو نغانا يا مركا دادكا مركا ارميا دقالها قبل كبراندر ايا صوغلا او عشورتا اللي قادو ايا قبل كبراندر وحسيا بدلان ايو قل مدوك ايو ارشب اللي ايو كوفر قلبات ايو محال ايرا دا سمالنا وحي دولتا الحادو خصدقا ورد ارده حوكوان جرا ramada waa been wey waxaan ku cadeynayaa waxaan jeclaalahay ee maalooda waxaan siinayay aan fiirada xaq ku doodayni Soomaali Fos America bangert waxa ka doonay runtaan ka hadlay xaqiiqdana waa barandigay ee adban u maaniya dadkii la saxray wariyashii ee fiirada ee Soomaali Fos America Washington أدبان أمهلانية وانا قابيي معناه حق ولاد هاي مقالة مقدشو إيه وحا إيه وحكو دونيان وان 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 كهلا أدى أردى ديبوهون نغمايو نغفكي انترس أما دنانيا ميشان واحد لي إنو ديبوهون نغضان جعلالا أوكي وحان مركا كهلا يا مقدشو ومن نوعية مقدشو وحوي بمجال الصومالية بمجال الكمدة يا دقن مرك وما الصومالية يا دولة دوا دولة الصومالية يا وحن ورح لبضن يدكده يا ربورك يلاميده يعافماتك يتركشي aan hay'ada internationala iyo waxay ku ugu dambeeyay ka soo qaadanayaan mabda ya keenay dowlad Soomaaliya anoo waxa la suudinaya qofka marka wax kale oo ka raadinaya oo mid noocaya marka anuu waxaan leeyahay or Soomaaliya waa degtay mid taa
ilaabiyana waa la soo arkay qabiil qabiil ka xoog badan iyo jufo jufo ka xoog badan ma jirto dadka soomaaliyeed uma xiisa qabaan dagaal nimankaa marka xawaaranayo oo dadka soomaaliyeed inaan kala xadaan doonayo la joojiya bliis waadan baraya magaalada muqdisho 8th February مصحر صور نغشو هيداها شعر ديجينتا عندوني انو فجيان دستور صحبة يكوا بون انو مارونيو امو تلماميو كان اكوا بون يكنا انكوا بون مدوني اكورلو واكوا بون انو كدواغا حطي واركان استيت واغان waalay oo shakhsi iyo shakhsiyad waalay aan garan maayo shakhsiyadka waalan waxaan leeyahay qabiilkaaga dan u doon qomisid deegaankaaga dan ku celinaysid bilis waa ku baryay ummadda soomaali oo deganta wadadu walaal ehela waan aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa baryahan waxaan ugu soo bartay gabdhaha fadhi ku dirirka bartay ama maxaa la yidhaha baraabushada ka hadlah aad baan horta ugu mahadcelinay gabdhuhu ina hadlah in badan ma waxaan yidhi gabdhuhu hadlah gabar aawa hadlaysaa way ugu qurux badneed aad iyo aad inkastoo weli aad dareemayso inay meelo badan ya programka waa gabagabo laba qof baan rabaa inaan janis aan siiyo marka waxaan ku leeyahay ugu dambeyntii soo gabagabay hal daqiiqo soo gabagabay hal daqiiqo soo gabagabaynaya magaalada muqdisho ma noqonayso magaalo state ah muqdisho waa magaalada soomaaliyeed ninka jooga cali sabiix iyo ninka jooga magaalada la yidhaahdo garissa ayaa u dhexaysa bliis waa ku baryaya uga dambeyn marka sharciga baarlamaanka aan ka sugayno kaana qanac anaa rali ka ah igama xigtid qabiilhaan igama xigtid dhaliya igama xigtid degahaan igama xigtid marka ku oomin yaanaan anagu aanaan isku mashquul bliis waa ku baryayaa walaal haddaa siyaasi tahay iyo haddaa wax karad tahay oo aad fahmaysid oo caqli leedahay ku mashquulin magaalo madaxda soomaaliya ee muqdisho inay noqoto state lamid ah puntland gelmudug hirshabeelle koonfur galbeed puntland maxay ahaydeen jubbaland no aad baan ku salaamayaa cali siiq waa maasan tahay waqtigaada qaaliga waana ku salaamayaa asalaamu calaykum calaykum salaam shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel kastay joogaan inaan ka shaqeyno wanaagga inaan ka shaqeyno isku soo dhawaashaha inaan ka shaqeyno qof kastoo muwaadina oo fikirkiisa dhiibanaya waa muhiim marka waxaan u sheegaa shacabka soomaaliyeed in ay mataqaanaa aan ka hadalno waxaan u taagannahay iyo waxa aan ka hadlayno inay tahay arrin soomaalinimo ah arrin mataqaanaa brogaram ah shacabkana kulligood waa salaamaya meel kastay joogaan waxaan idin leeyahay ha laga shaqeeyo wanaagga ha laga shaqeeyo isku soo dhawaashaha ha laga shaqeeyo soomaalinimada ha laga shaqeeyo marka waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtiin waan idin salaamayaa kulligiin meel kastaa joogtiin ka shaqeeya wanaagga kulligii soo qoraa fifa qeerre u duceeya ra-iisul wasaaraha da-da yar mudane xasan cali qeerre kulligii soo qoraa fifa qeerre qeerre waa ninka maanta soomaaliya nalka u shiday qeerre waa ninka keliya aan dareemi karno inuu yahay wadari dhaba qeerre waa ninka keliya soomaalinimo ka shaqeeyo qeerre waa ninka keliya isku soo dhoweeyey shacabka soomaaliyeed qeerre waa ninka keliya amniga magaalada muqdisho lagu faaro keenay mudane xasan cali qeerre waa nin hurdada ay ku yar tahay
مركز ترى كيف فكره شعبك الصوماليين غير ومواطن دبا غير وننتقن صوماليين مو كل جين صغرى فيفا غير فيفا غير فيفا مدنها حسن على غير مركو على الله هاي قبل كستو صوماليين هدويل لسه هاو بعيسى غير والكستو صوماليين داونايو هدويل لسه هاو بعيسى غير ما جع كغير بدن ما جرنايو ما جع كشرف بدن ما جرنايو ما جع ك وانا اكسن مقرنايو مركو حالد الله هاي شعب كينا دن كالسقايا وانا اقا يوشك سودوا شاها مالك استجوكتين صوماليا اسرع دو صوماليا واسرع دي مال في عمبي مارسا كله يسوقرا في فقر ادعو يا رجو زارة دادير واني الاسلام يا مالك استجوكتين بروغرامي دانا مرار بضل اياكو كل مدونا سؤالا بضل اياكو قبض دونا واني الاسلام يا مالك استجوكتين وانا اقا كالسقايا